xurugaaga anaga ku sheegayne waa xun yahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhawaan maamulku uu bilaabayo ururinta dhalinyarada magaalada ku soo batay, kuwaas oo ka hubeysan mindiyaha iyo baangadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku soo badanaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho ayaa sheegay in ay diyaariyeen gaadiidkii iyo xarumihii lagu xanaaneyn lahaa dhalinyaradaasi, waxayna baaq u diray dhammaan waalidiinta dhashay carruurtaasi. Haddii hadda aad joogtiin oo ciyaalkiinu ay ka mid yihiin celiya, haddii kuwa samaynayay ay hadda joogaan ha ka joogaan, inta aan joogin fariintaas hala gaarsiiyo. Ilmahaas xarumihii lagu xareyn lahaa oo lagu dhaqan celi lahaa dowladdu waa diyaarisay, shabaqlayaasha lagu guri lahaana waa la diyaariyey. Ciidamadii qaban lahaana waa la diyaariyey. culimadii tarbiyay lahayd oo dhaqanka xun ka bedeli lahayd oo dhaqanka wanaagsan ku hagi lahaydna waa la diyaariyey. Shaqadaas waa shaqo bilaabmaysa dhowaan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in anagu waxaan rabnaa oo mamnuuc ka yahay gudaha Soomaaliya tilmaamay in qaadka qarsoodiyaha lagu soo geliyay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Horta Wadajir ma dowladda ma taqaanaa ay hoos timaad oo shacab dowladdooda aaminsan oo hoos jooga miya? Mase ummad goori u go'do dowladba aan shaqo ku lahayn? Wa anigu waxaan aaminsanahay dowladda shacabkeeda inaad tihiin. Jaadkaa kontrobaanka Kenya ka yimaada oo doomaha ku yimaada oo dowladdu ay mamnuucday Wadajir gudaheeda lagu gadaa, markaasaa lagu qaybiyaa magaalada fasaad halkan badda laga soo dejiyo, halkan lagu qaybiyo, magaalada loo iibgeeyo, wax qarsoona maah. Magaalada haddaad xeeb leedihiin, Wadajir keliya oo xeeb ma laha. Haddaad suuq leedihiin, Wadajir keliya oo suuq ma laha. Haddii kuwa qaadka cunaha idinku jiraan, adiga keliya ma cuntiin. Adiga wax maanta maxaa idin gaar yeel? Arrintaas marka waxyaabaha lala dagaalamaya ka mid tahay inaad ogaatiin waa. Mana Cabdiraxmaan warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adiga oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.